haddii aan garow eegno wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta hakad uu ku jiray shirka madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada halkaasii uga socday hase ahaatee caawa ay madaxda kulankooda dib u bilaabeen qodobada ugu badan ama waxyaabaha ugu badan ee shirka helay ayaa arrinta maamulka galmudug oo ila wareediyo KNN u waramay isla markaana ka tirsan wafdiga maamulka galmudug waxay noo sheegeen in madaxda galmudug ay shirka la tageen dastuurka maamulkaasi oo qeexaya in muddo 3 sano ah ay u harsan tahay muddada xilhaynta ee madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee galmudug iyadoona sidoo kale wararka qaar ay leeyihiin madaxda dawladda federaalka Soomaaliya waxay dalbadeen in muddada xilhaynta ee Axmed Xaaf lagu daro hal sano taasi oo ahayd markii horeba muddadii Cabdikariin Xuseen Guuleed ee ku eeg bisha July ee sanadkan hase ahaatee hasan lagu daro muranka ayaan wali dhamaan hase ahaatee wararka qaar waxay sheegeen shirka dib loo laabtay Xaaf oo shirka ka baxay markii horena uu dib ugu laabtay oo madaxdu wada hadlayaan wixii ku soo kordha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maanta Muqdisho kulan ay ku yeesheen isla markaana maalintii Isniinta ahayd uga baxday koram la'aan ayaa ay dood kaga yeesheen xeerka petroolka dalka xeerkan oo uga yimid golaha shacabka xukuumadda Soomaaliya ayaa noqonaya hadii ay xilibanadu meel mariyaan mid dhaqan gal isla markaana lagu hago sidii shidaalka dalka dhexeegaaga sida la sheegayo loogu iibgeyn lahaa xildhibaanada qaar ayaa dood adag ka keenay qodobada sida ay u qoran yihiin ee xeerkan waxaana ka mid ah xildhibaan Axmed Macallin Faqi oo horeyn ka hadlay in ay muhiim tahay in si degdeg ah shidaalka loo soo saaro isagoo sheegay in Soomaaliya cadow ay ku yeelatay shidaalka awgii waxa joognaa ahamiyadda uu leeyahay waa laga hadlay waxa joognaa casri 10 sano 20 sano kadib laga maarmi doono oil la jada doon ku socdo waa laga maarmaya suuudigaas oo dalka ugu weyn oo adduunka oilka soo saara barajta wuxuu saxay amirka maxamed bin salmaan dhal suguhu wuxuu saxay barajta 2030 suuudigu 150 milyan oo guri oo koronto adceeda la siinayo waa dalkii ugu weynaa marka shidaalka inuu dhamaan doona la sii qiyaasayo ama adduunku uu ka maarmayo marka haddeertana alternativeski iyo sidii loo dhaqmi lahaa ayaa lagu sii socdaa annaguna hadda waxaan maraynaa kow marka adduunkii ka bixraan annagiina haddeertan batroolka bilaabayna laakiin uu naafaya uu yaraad maaragta waa iska baabuurta ayaan ku wadanaynaa iyo guryaha warshadaha waa ku baxsanaynaayo naan kuma khasaari doona saan isleh hadda dibban u dhacsana aniga waxaan la qabaa khiyaartii soo jeedisay halkan in sharcigii heshiiskii baydhabo lagu gaaray shantii bishii lixaad heshiis muhiima dalkan uu yahay sharcigaanna ma samaysmeen mana la soo qaadeen hadduusan heshiiskaasi dhici lahayn ay saxiixeen shan madaxweyne goboleed iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka banaadir heshiiskaas bays weyn qodobka 44 oo dhahayo way ka wada xaajoon doonaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexana heshiiskan baa bedelaya booskiisii laakiin heshiiskan waa in baarlamaanka federaalka doctor cilmi iyo akhyaartii iga horeysaba in baarlamaanku gacanta u taaga waayo hadda wax weyna nooga furano dowla ma jirto laakiin sharci baarlamaan ayaa laga dhigay xeer baarlamaan baa laga dhigaya isaga naftirkiisa wayna ku qoran tahay qodobka 44 aakhirkiisa meesha waa laga doonayaa waxaa ku qoran iyadoo la marayo qaab dastuuri ah qodobka 44 laftiisa ayaa qaybtiisa dambe iyadoo loo marayo wadahadalkii weeye qaab dastuuri ah qaabka dastuuriga ahi waa in heshiisyada la gaaro baarlamaanka la marsiiyo qodobo badan ayuu qornaa dhagas cabteeda waxaa kaloo dhe qodobka 52 iyo xeerosaadka qodobkiisa 2aad intuba waxay sheegayaan heshiisyada la galo dhan in baarlamaanka la marsiiyo golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba haddaan uga gudba taas qodobka sharaad baa ka bilaabaya aniga waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo dowlado badan oo darisa iyo kuwo badan oo kuwa oyalka iyo shidaalka leh ma jecla soomaaliya in shidaal hesho taako badan oo xoogan ayay nagu hayaan
waxa way hatta marmarka qaar ka dowladaha la laalusha dowladaha anaga noo shaqeynaya iska tamarta daran ayaa la laalusha ayay ugu meerdeeraan in shidaalka dalku uu soo saarto suu dhaqaale ahaan iyo awood ahaan uu isugu filaado marka sharcigan aad baan u sareynayaa inuu socdo laakiin taxadarka waxaa laga qabaa carabta markay la yaadeen qoysaska caayilooyinka xukuma ayay ay soo saareen halkudhiga albatroolu laka walmarkazi laka walxukmu laka laa shariika lak batroolka adaa iskale bangiga dhexe lagu shubaayo lacagta adaa iskale xukunkiina adaa iskale laa shariika laka cidnaba kuma weelisay baarintaas garga ducadii xajka markii la socda lii jiray ayay u bedeleen marka dowladaheena lafteedu ma rabno shirkado dadka madaxda ay leeyihiin inay isku darsadaan bangigii dhexe iyo xukunkii iyo batroolkii waabaa carabteenaana waxba ka duwanaanay lafteedu marka baarlamaanka fursad xoog leh ayaa u furanaa in indhuhu ay furnaadaan waxaa waa dhaxalkii jiilasha soo socda dhaxalka jiilasha soo socda inaan si fiican u fiirino midda labaad dowlad goboleedyadeenna iyo dowladda dhexe maxay isla fahmi waayeen waxay isla fahmi waayeen dowladdii dowlad goboleedyadii ayaa samaysmay dowladdii koo way ka horreeyaan haddii shuruucdeennu iyadoo shuruucdii kabaysay oo dhan aysan la diyaarsaneen layska soo tuuro sharci haadayo batroolka la yidhaahdo waxaa laga yaabaa hadhowto in shuruucda kale ay gaari weydo sida hadda loo gaari waayo o kale taxadarkaasna waa qabnaan laakiin baarlamaankan intuu jiro waxaan qabaa inta shuruuc oo sharcigan ku xiran guddiguna waa dadaali karaa waana la samayn karaa in la sameeyo la dedejiyo aan la dhihin laba sano sharciga ciraaq ee batroolka 8 sanaa la isku haysto xukuumadda iyo baarlamaanka u dhexeeya mar walbaba dara gaara ayaa inta laga arko ciraaq oo dal dee hodan ku ah batroolka ayaa la celinayay halkaasay u dhexaysa laakiin in la yidhaahdo waa daasan nahay laba sanaa sharciga gacanta ku hayn sax maah ma daasanin waxaan daaha ka bixi karnaa markii wax fiican oo saxa ay na gudbayaan oo qodobadooda weliba dee qodobka dowlad goboleedyadu wax badan bay naga fududeeyeen wax kale weerarka iyo administrativekana waa la isaga adaa baarlamaanku waa hagaajin karaa qodobka marka aan ka bilaabayo waxa weeye qodobka 1aad iyo 3aad iyo 4aad waxyaala iga qornaa waa la sheegay qodobka 5aad wuxuu sheegayaa maamulka khayraadka batroolka waxaa ku xusan golaha khayraadka golo la yidhaahdo golahaas waxaa la yidhi in la cayimo madaxda fulinta madaxda fulinta ayaa golahaas ah baa la yidhi madaxda fulinta ayaa waaye waa in la cayimaa waa in la sheegaa waa in la yidhahdaa madaxweynaha anigu waxaan soo jeedinayaa masalan waxayna ku qorneyd waxay ku qoran tahay qodobadan qodobka 5aad waaye madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maadaama khilaafaadkii iyo waxyaalihii sare ay xalinayeen oo aysan detail gelayn oo hay-ado kale oo batroolka ay jireen in la xadido dadka fulinta wasiirka batroolka dowlad goboleedyada waxay leeyihiin wakiilo waxay leeyihiin wasaarado dowladda dhexe waxay leedahay wasaarad wasiir ku-xigeen agaasimayaal waxay leedahay hay-addii batroolka samaysmaysa cidda mas-uulka ka noqonayso fulinta waxa loola jeedo in la fasiro waayo qodobka 7aad iyadana waxaan meeshi waxa weeye dadka xukuumadaha sheeganaya meeshay ku qornay qodobkiisa 1aad waxaan qabaa in sidaa loo dhigo dhammaan heshiisyada xildhibaan axmed macalin fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maanta kulanka ay uga doodayeen xeerka batroolka ka hadlayo kaasi ahaa wasiirka batroolka xukuumadda soomaaliya cabdirashiid maxamed axmed ayaana xildhibaanada hortagay su-aalaha qaar ayuu ka jawaabay waxaana wasiirka mar uu hadlayay uu meesha ka saaray inay galeen amaba qaab musuq maasuqa ay heshiisyo u galeen shirkadda sama oil and gas waxaa la galay 2013-kii waxaa heshiiskeeda saxiixay wasiir cabdirasaaq mas-uuliyiin kale waa joogeen oo halkan jooga runtii waxay soomaaliya heshiiskshirkadaas timid maalin dadko kasta uu ka cabsanay inuu soomaaliya maalgeliyo dalagyadii ay noo baatay iyo dhulkii ay samaysay iyo waxa ay soo saartay ayaa maanta adduunka soomaaliya kusoo jiray kadib waxaa lala galay heshiis kale oo
shirkadda Spectrum oo ayadana baaritaan ku celisay intii ay sameysay oo isla baaritaankii sameysay ayadana lagu ogaaday in kaydka Soomaaliya uu leeyahay heshiiskii laga galay shirkaddii Soma Oil wuxuu yahay xafiiskeena guddiga khayraadkana waan kala hadalnay cid kastoo xildhibaan ah oo doonaysana way akhrisan kartaa waxa ku cad in aan balood loo saxay laga tixgelin doono haddii shuruucdan ay noo dhammaadaan in wax laga siin doono laakiin cidba tiri heshiisa lala galay balooyaa loo saxiixay waxa kama jiraan heshiiska uu noo yaallo xeerka maanta golaha shacabka ay doodan ka yeesheen ayaa sidoo kale waxaa isku haya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo qodobada xilligan baa ay ka hadlayaan la sheegay inuu qayb ka yahay